هاي وانا دمع اللينكا وحنا هاي وهدي قد سيه دا وحنا هاي وانا دمع اللينكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا لكم كسو تشيدين يا عشر سينسا وفصلة سيديداد دكسية دا عقال برامري سكول عطب جيت ومناد أستامها ماتركا أيا سو تشيدين يا ودما وين السلام يا أرديد فصلة سيديداد دكسية دا عقال إن عشر كنو دوبيو عشر كينو منو بلابنينا عشر كينو وعطبكي تبناد عطبكي تبناد وحوك هالي أستامها ما تركا وحنكور رينا إنا هدول هيدا هدو فالقل كيميكات إيا إسلاك كيميكات فالقل كيميكات مركا إنو كهد لينو وإسبدل كودا عوالحاها كاس أو عوالحدو قاب كي هرأي أي لهايد عن سفدود لوغو سوء علين كرين إسبدل كيميكات وحن روايس بدلك كودع والحها كاس أول أحد السدي ذي سفدود أما وجهه هو رأي سفدود أن لو جسوا علين كريم وحوك سهر كذا مركان فلجلك كي مكاد وحلو قراء حول يراهدو إسلاك كي مكاد ونقارك دون عشر كنا إسلاك كي مكاد بالله قراء هبقى سو مركان إسلاك كي مكاد والحلاديك سنية سينو أركي دونو سمدها أيليهين عريا ياشو و انتي لقوري لها إليا فربادان و مركا اوتاقن حال فالقلكي مكادو دعاي ايا وحل لقسو كوبيا دور سمدود و ككوبان عريا ياشي فالقلك سميي كدب وحيو كالبحيسا لابا قيبود قيبو حويان قيبتي فالجلياشة غيبت كرنا وغيبتي محصول كه سينوار كدونه وحينو كلا غيبين دون تمر كه فلارد أيهينو كلا غيبين دون تها طبعا عشر كن مركه أيهينو برانو وحيابا أرضي ولا جاره وآذو فيرسو مركه أيهينو دمينا عشر كن شر رهيسة وحلاجات دوني يقضوا بدن دورة أرضي إن لجاه العادية واي مركه عطب كن دماغه وحن كهات دونية كو إن اتفاين كرتو فالقل كيميكات أديقو أديق سيني إسلاك كيميكات هذا مركان عشر كوشر راح يكدب أديقان كاربا إن اتفاين كرتو فالقل كيميكات أديقو أديق سيني إسلاك كيميكات لابا وإن اتسريح كرتا أرضي ومركان عشر كان دمي نكدب وحايكو كالدويهين دابر آيونيت iy dabar wadaaga oo aan arki doono imika 10 ka markaynu dhigano haduu la hayraado waxa kala ardayo aan ka raba iyadana marka ila la timaado waa inaad walxaha u kala saari kartaa acid iyo base adigu adeegsanaya astaamaha mid kasta gaarka ah leedahay oo acid uu midab wax yeelan doonta haduu la hayraado astaamo gooni oo lagu yaqaan base kuna wax yeelan doona astaamo gooni ah عشر كينا مركا قيب كميدا مانتين وقاداني قيب تكالنا عشر كدن بيس وصعدا ايه نكو قادانينا هدو لهاي راهدو مركا وحوين هاد هلوصو عشر كاد هلو رجيستو خلاي لصعدو عشر كيبينو بلابينا فالقل كيميكاد مركا ينو كهان لينو وام حي فالقل كيميكاد وارمو دعا فالقل كيميكاد فالقل كيميكاد مركا ينو كهان لينو عرضيو وحلقو قيحيا فالقل كيميكاد waa marka laba curiye ama in ka badan isla falgalaan
soo saaraa walax cusub. Laba walxood iyo wax ka badan, laba curiye iyo wax ka badan baa la isku daray. Kadib waxa ay soo saarayaan walax cusub. Markaas baa la odhanayaa waxaa dhacay falgal kiimikeed baa dhacay. Haddii laba curiye iyo wax ka badan arday la isku daro oo ay soo baxaan walax ka kooban wejiyada walxihii hore, lama odhan karo waa isbeddel kiimikeed, sababtoo ah shardiga waxa ka maqan inay meesha timaado walax cusub. Tusaale, haddii aynu dab iyo warqad isku qabanno, dab iyo warqad waxa ka soo baxay dambas, walax cusub baa meeshay timi, waxaanu leenahay waa falgal kiimikeed. Markaa haddii aynu bariis iyo arabikhi isku darno, waxaynu helaynaa isku jir ka kooban bariis iyo arabikhi ardayo. Maya sidaa ahayn? Bariiskii iyo arabikhidiiba meeshii bay ku jiraan, walax cusub maynaan helin. Saa daraaddeed ma odhan karno waa falgal kiimikeed. Markaa falgalka kiimikeed waxaanu leenahay waa laba curiye iyo wax ka badan oo isla falgalay, soona saaray walax cusub. Markaas baynu odhan karnaa waxa weeyaan waxa dhacay falgal kiimikeed baa dhacay. Way falgalka kiimikeed hadduu sidaa yahay, falgallada waxay noo sameynayaan markaa curiyeyaasha. Waxaynu u baahan nahay inaynu baranno 20-ka curiye ee periodic table-ka ugu horeeya, kuwaas oo markaasi falgallada intooda badan aynu ku arkayno cashiradeennana dhexdeedana ku qaadan doono. 20-ka curiye periodic table-ka ugu horeeya ayaynu soo qaadanaynaa. Ardayo, halkan kaaga muuqata waxay u qaybsan tahay 4 qaybood bay u qaybsan tahay. Marka laga yimaado curiyaha magiciisa, waxaa laga rabaa ardayo curiye kasta inaad garanayso xafidsan tahay sumadda uu leeyahay curiyahaasi, ee uu kaga duwan yahay curiyayaasha kale, inaad taqaano tiradiisa elektroonada, tiradiisa borotroonada, iyo tiradiisa niyutroonada. Waxaynu naqaanaa in atom kasta uu ka kooban yahay 3 sahar oo yaryar. 2 buuda gudaha ku wada jira atomka iyo mid ku wareegaya buuda. Ka ku wareegaya waa electron, buudana waxaa ku wada jira proton iyo neutron baa ku wada jira. Ardayo, hal curiye oo keliya ayaan lahayn wax la yidhaahdo neutron. Dhammaan curiyayaashu waxay leeyihiin electron, proton iyo neutron marka laga reebo curiyaha hydrogen oo aan isagu lahayn neutron aan lahayn. Way curiyaha koowaad inu soo qaadanayna marka waa curiyaha hydrogen. Hydrogen waa curiye hawaa weyn, sumadiisu waa H capital ama waa H weyn weyn. Waxa uu markaa leeyahay 1 electron ayay leedahay, sidoo kale waxay leedahay 1 proton. Hydrogen ma laha wax neutron, waa 0. Curiyaha keliya ee aan lahayn maxaynu nidhi? Curiyaha keliya ee aan lahayn neutron waayo, curiyaha keliya neutron lahayn waa curiyaha hydrogen weeye. Sumadda markaad qoreyso curiyaha hydrogen, waxaa laga rabaa inaad qorto markaa H weyn inaad qorto, ama H capital, H small, ama H yar lama qori karo, waa qalad. Waxaa laga rabaa H weyn inaad qorto. Curiyaha labaad waa curiyaha helium. Helium iyaduna waa curiya neefa ma waa hawo. Helium sumadeedu waa H weyn iyo E yar. Haddaba ardayo, waxaad ogaataa haddiiba curiyaha sumadiisu ay ka kooban tahay 2 xaraf, xarafka hore waa capital ama waa weyn yahay, xarafka dambena wuu yaryahay. Balo fiirso lithium, beryllium iyo kuwo kale aynu arki doono. Haddii uu curiyuhu ka kooban yahay
sumadiisu laba xaraf haday tahay xarafka hore ayaa weyn ka dambana way yar yahay hadii uu hal xaraf uu kaliya ka kooban yahay sumada curiyuhu waa xarafka oo weyn bis inta aan isla garanay ya in hadii curiyuhu sumadiisu ay ka kooban tahay laba xaraf xarafka hore weyn yahay ka dambana yar yahay hadii ay ka kooban tahay hal curiyo oo kaliya halka curiyo halka xaraf uu yahay xaraf ka mid ah oo weyn taban isla qaadno way hore aan ugu socon helium waa curiyaha labaad waxay leedahay laba electron waxay leedahay laba proton waxay leedahay laba neutron curiyaha labaad weyn curiyaha lithium waa curiyaha saddexaad sumadiisu waa L capital iyo I small weyn saddex electron saddex proton iyo afar neutron maxaa arday ay sababtay inay yeelato saddex electron saddex proton iyo afar neutron maxay neutronadu uga bateen protonada iyo electronada ardayo waxaa jira protonada kuwa la yidhaahda waxay leeyihiin danab togan bay leeyihiin electronadu waxay leeyihiin danab taban bay leeyihiin labadooda is soo jiidasha ka dhaxaysa way is ilaaliyaan neutronadu ma laha wax danaba ma laha waa zero sidaa daraaddeed way lumi karaan wayna biiri karaan iyagu curiyaha lithium isagoo curiyaha saddexaada oo leh saddex electron oo leh saddex proton ayaa waxa uu leeyahay afar neutron hal neutron oo saayida ayuu sitaa beryllium waa curiyaha afraad waxa uu leeyahay afar electron waxa uu leeyahay afar proton waxa uu leeyahay shan neutron isagana hal neutron baa saayida neutronadu waxay naga caawin doonaan hadhow toole markaynu soo saarayno cufka atomka waayahay curiyaha boron waa curiyaha shanaad sumadiisu waa ba kabitala ama weyn wuxuu leeyahay shan electron waxa uu leeyahay shan proton waxa uu leeyahay lix neutron buu leeyahay curiyaha kaarboon waa curiyaha lixaad kaarboon waxay sumadeedu waa c kabitala ama waa ca weyn waxay leedahay lix electron lix proton iyo lix neutron ayay leedahay curiyaha nitrogen waa curiyaha toddobaad sumadiisu waa n kabitala waxa uu leeyahay toddoba electron toddoba proton iyo toddoba neutron waayahay waxaa ku xiga curiyaha sideedaad waa oxygen sumadeedu waa o weyn sideed electron sideed proton iyo sideed neutron waxaa ku xiga curiyaha fluorine waxay leedahay sumadeedu waa f sagaal proton sagaal electron sagaal proton iyo toban neutron had iyo jeer neutronku waa isbedelayaa waa inaga nili neutronku wuu soo biiri karaa waxna way ku lumi karaan waaye curiyaha neon waa curiyaha tobnaad iyadoo waxay leedahay wada toban toban proton toban neutron iyo toban electron sodium curiyahaasi magaca labaadna uu leeyahay oo natrium baa la yidhahdaa natrium sodium natrium haddii la gudhaahdo waa isagoo waxa uu leeyahay koob iyo toban proton koob iyo toban electron iyo labiyo toban neutron ayay leeyihiin magnesium waa curiye waa yahay bira labiyo toban waa curiyaha labiyo tobnaad sumadiisu waa m weyn iyo g yar labiyo toban proton labiyo toban electron iyo labiyo toban neutron bay leedahay almonium waa curiyaha saddexiyo tobnaad
وسدحتهم بروتون سدحتهم نيوترون هي صدح هي طبعاً وحوية هي أفرت بنيوترون بروتون سكيد وسدحتهم إلكترون ولا وسدحتهم سيليكون ثم ديد وإس كافي تلا هي أي اسمها أفر يتبان بروترون بيلاده يا أفر يتبان إلكترون يا أفر يتبان نيوترون بيلاده فوسفورس أريا شني تبان شني تبان بروترون شني تبان إلكترون يا اللي يتبان نيوترون كلورين وأريا تضبي تبانات واي الكترون ده ده يا بروترون ده ده تضبيتهم يسديت طبعا ارغون وعريا سديت طبعا بروترون ده سديت طبعا الكترون ده سديت طبعا سغاليت طبعا نيوترون بوتاسيوم وعريا امركا سغاليت طبعا ثم دي سوا كي سغاليت طبعا بروترون سغاليت طبعا الكترون يلا باتن نيوترون عريا كاشيوم وعريا هو ده ميم كلا باتن كي عريا نسوق هذا سمدي سوعة كم تلي إيه اسمه لا ولا باتن بروترون لا باتن إلكترون يلا باتن نيوترون لا باتن كا عريار ديو ولا بحلاجار ربع إن هذا حفيد سنتهاي عريا كستا سمدي سا إيو ترد بروترون ديسا هي ترد إلكترون ديسا هي نيوترون ديسا عريا كستا إن هذا حفيد سنتهاي أو فلقل كستا أو كيميكال أو أي نوع حلاينو وحنو أديك سنينا عريا ياشن waxaanu adeegsanaynaa sumadaha curiyayaasha waxa ina xukumi doona sidoo oo kale elektronada ayaa qayb weyn ka qaadanaya falgalada kiimikaad ee aynu markaas sameynayno neutronadu waxaanu isticmaalaynaa qofka atomka markay soo saareyno sidaa daraadeed arday waxa waajib ku ah inaad xafido curiyay kasta sumadiisa kiimikaad tiradiisa protonada tirada elektronada iyo tirada نيوترونها والاسم دينيا هذه لها العلم هيا هذا ما مرخى أي نسوق هذا الني فالقل كيميكات معنيه سوحوي هاي يعني سلاك كيميكات لاستعمال ايو لباتن كي عرية وهرية أي نسوق هذا الني وحاي نقلينا إن أينو هذا بلونه سيد اللوقريو مركا فالجلك كيميكات يدو لا ذيك سنة يو إسلاك كيميكات بلوح إنه تسألو سو قادنا إن فالجلك كيميكات إيه كده دعاه عريا هيدروجين إيه أكسجين ولا به ولا بضوا هيدروجين عن أكسجين labadan haw hado marka ay falgal sameeyaan waxa ay soo saaraan biyo labadooda falgalka sameeyay waa laba haw waa hydrogen neefta la yiraahdo iyo neefta la yiraahdo oxygen falgal kiimikaad marka uu dhacay kadib waxa soo baxay waji ka duwan wajiyadii hore oo ah biyo saadraadeed waxaan oranaynaa waxa dhacay falgal kiimikaad oo falgalka kiimikaad baa ah ka marka uu dhamaado la helo walax cusub hadii aanay meesha walax cusub imanin ma jiro falgal kiimikaad baa jira marka hydrogen plus oxygen waxa soo baxay biyo saad raadid waxaanu leenahay waxa dhacay falgal kiimikaad ayaa dhacay hadaba marka la rabo in la adeegsado isla kiimikaad waxa la adeegsanayaa sumadaha oo halka aynu qoraalka ka qornay imika hydrogen plus oxygen aynu niri calaamadii maxsuulka ama falaadhi maxsuulka kadibna maxsuulkii aynu qornay oo aynu niri biyo waxaynu adeegsan karnaa sumadihii curiyayaasha saasaa markaa loo odhanayaa tusaale ahaan hydrogen
بلاس هيدروجين بلاس اكسجين பயனோட கர்ணா பலாடா நான் சூழ்ச்சி தானோ waxaan odhanaynaa mas-uulkii baynu qoraynaa iyo ardayo sidaa markaan u qoro macnaheedu waxa weeye islee kiimikeed baan adeegsaday habkan aan u qoraynaa waa hab markaan adeegsanayo ereyo anigoo qoraya falgalkii kiimikaad ee dhacay haddana waxaan adeegsaday sumadihii curiyayaasha anigoo qoraya falgalkii kiimikaad ee dhacay kan imika sumadahaynu adeegsanay waxaa la yidhahdaa isleeg kiimikeed habkan ayaa la yidhahdaa isleeg kiimikeed isleegta kiimikeed waa hab loo qoro falgal kiimikeed oo dhacay iyadoo la adeegsanayo sumadaha curiyayaasha sidan oo kale markaa loo qoraya isleeg kiimikeed marka lagaa rabo haddaba isleegta kiimikeed maxay ka kooban tahay ardayo saddex qaybood bay ka kooban tahay qaybtaas falaadha marka laga tago hydrogen plus oxygen markaynu marayno ardayo waxaynu odhanaynaa qaybtaasi magacay leedahay waxaa la yidhaahdaa falgalayaal baa la yidhaahdaa iyaga waxaa la yidhaahdaa falgalayaal baa la yidhaahdaa qaybta qaybtaas waxaa la yidhahdaa falgalayaasha midabkaanu sameeyey calaamadaasi falaadhii waa ta kala qaybinaysaa falgalayaasha iyo maxsuulka wixii bidix ka xiga falaadha waa maxsuulkii wixii midi ka xiga falaadhu waa qaybtii falgalayaasha markaa falgalayaashu waxay yaalaan qaybta bidix ee isleegta ee qaybta midig ee isleegta falgalayaashu waxay yaalaan qaybta midig ee isleegta kiimikaad qaybta bidix ee isleegta kiimikaad waxaa ku yaala waa maxsuulkii maxsuulka iyo falgalayaasha waxaa qaybiya falaadha tilmaanta xagga uu u dhacayo falgalku uu u dhacayo markaa isleegta kiimikeed ardayo waxaynu odhanaynaa waa hab loo qoro falgal kiimikaadu dhacay iyadoo la adeegsanayo sumadaha curiyayaasha way ilaa hadda maxaynu soo baranay waxaynu soo aragnay falgal kiimikaad waxaa lagu qeexi karaa falgal kiimikaad goormaa la odhan karaa falgal kiimikaad baa dhacay sidoo kale waxaynu soo aragnay labaatankii curiye ee ugu horreeyey oo curyo kasta sumadiisii kiimikaad tiradiisii borotroonada tiradiisii neutroonada iyo tiradiisii elektroonada aynu sheegnay arday kastana laga rabo intaa inuu soo xafido laga doonayo sidoo kale waxaynu aragnay habka loo qorayo falgal kiimikeed iyadoo la adeegsanayo islee kiimikeed waxaan tusaale u soo qaatay labada hawo ee hydrogen iyo oxygen waxaanu markay isla falgalaan waxaa soo baxa walax cusub oo la yidhaahdo biyo mar haddii walax cusub aynu aragno waxaynu xariirsanaynaa inuu dhacay falgal kiimikeed haddaba markaynu rabno inaynu falgal kiimikeed oo dhacay ardayo ugu qorno islee kiimikeed waxaynu u baahan nahay inaynu adeegsano sumadaha curiyayaashu ay leeyihiin curyaha hydrogen
وسنديسو واسدان وها كابيتالا وحن ورانينا عريها أكسجينا وأو كابيتالا هيدروجين بلاس أكسجين وحن سميسانينا فلاردا كلا قيبسا وحوين محسولكا إيو فالقلياشا كدبنا وحن قرينا محسولكي سيدا مركا نو سمينو وحن وادهيك سني إسلاك كيميكي أيين وادهيك سني وياي أشرك هلا عيرو هلا دقيستو وحويا هلا قوع العليو هلا أخريو وسيسو عنا يا أشركو هدولا هاي لهذا أشركا أشركي كحيقي أياي سيقنا كحيقي دونا سمالو حتى هذا أوضو أعمال سيدوك الله سريان بلوك القرآي أشرك هذا سيدوك الله ريان بارتي لو يارها بأينا أفهنتو ona xaddu xiftido si ka dambe kugu fududaado kan hore imika hadii aanad nala soconin ama aad adigu waxa weeyaanayn akhriskiisi iyo inaad soo xafido casharkii adigu aad markaa meesha ka saarto maadaama ay macallimiintu ayna kula joogin hadii aad istiraahdo waxa weeyaan iska dhayl soo casharkii aad adigu ku dadaali weydo waxa weeyaan casharada ka dambeeyana waa kugu adkaanaya waxaan kugula talinayaa inaad casharka waxa weeyaan akhrido in badan aad casharkaasi markaa ku celiso wixii la garan waayo waalidka waraaqaha laga qaaday suurta noogu imanayaa oo soo dhiibtaan wixii fariina wixii la fahmi waayo waynu ku celinaynaa wixii adkaada casharadu halkaas bay ka sii soconayaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.